gudoomiyaha xisbiga wadaniga gobolka sanaag maxamed jaamac xasan ayaa wuxuu maanta agabka cayaaraha uu isugu jiray garamo iyo kubadaba guddoonsiiyey shan kooxood oo ka mid a kooxaha kubadda cagta ee magaalada ceyrigaabo. Munaasabaddii dhallinyaradan lagu guddoonsiinayay agabkan oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta dhaalo stadium ee magaalada ceyrigaabo ayna ka soo qayb galeen gudoomiyaha jaamacadda sanaag brofeser cali cabdihurre, isuduwaha dhallinta iyo cayaaraha gobolka sanaag maxamed dhagayare, waxgarad kale iyo dhallinyaroba ayaa waxa ugu horrayn agabkan iyo ujeeddada laga leeyahayba faahfaahin kooban ka bixiyey gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka sanaag maxamed jaamac xasan daadey. Maanta waxaynu isugu nimay halka karinayno ugu qaybino dhallinyarada sportska gobolka sanaag, adreskii lagu ciyaari lahaa ciyaaraha gobolka sanaag. Waxaana ku soo deeqay xisbiga wadani, wuxuuna uga jeedaa isdhexgalka bulshada, in la helo bulsho caafimaad qabta oo isdhexgasha oo waxyaalo badan oo maanta jira sida tahriibta iyo qabyaaladda iyo qaadka ka xorowda. Marka ma aha wax weyn oo maaragtay runtii lagu faani karo, laakiin waa soo wadnaa insha allah bismillaahi kariim. Tan iyo midka badanba waanu soo wadnaa, laakiin maanta shan kooxood baanu halka ugu qaybinaynaa dareyska. Insha allah kuwa kale ee gobolka mateli doona ee u bixi doona ciyaaraha kalena waanu ka howlgeli doonaa. Waxaanu kaloo insha allah ka howlgeli doonaa ciyaarta halka ka socota ee shan afarta kooxood ama shantu isku soo hadheen, inaanu koob u keenno iyo miidaaliyaad u keenno. Waanu halka ugu qaybina inta ku guulaysata insha allah koowaadka iyo labada. Isagoo hadalkiisa sii watana gudoomiye daaday wuxuu intaasi ku sii daray: waxaan kaloo raacsanayaa walaalaha sida dowladda oo kale, masalan wasiirka maxamuud xaashi oo kale. Waxaanu leenahay waxay ku kooban tahay adigu waxaad ku koobtaa ceelefood iyo garadad iyo xaggaa ceerigaaba soo gaadhsii in horumarka iyo dirayska iyo koobabka iyo kabaha soo gaadhsii baanu ku leenahay. Ceergaaban way ku baahan tahay, intaasna waa kaftankii siyaasadeed ee aynu xagga isagu lahayn. Gudoomiyaha jaamacadda Sanaag University Brofeser Cali Cabdihurre isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi: runtii waxa weeye xaliyaddan maanta halkan taalla ee dhallinyarada la guddoonsiiyey ciyaaraha shanta tiim muxuu ahaa degmada Ceergaabo, aad iyo aad bay macalinta aan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbiga iyo xisbigaba muxuu ahaa watani. Horena loo sheegay inuu horena uu bixiyey muxuu ahaa agab kale, axsaabta kalena waxa weeye siyaasadu kale ayaa laga rabaa inay iyaguna dhallinyarada ay u xoojiyaan muxuu ahaa ciyaaraha, soo qayb galaan ganacsatada magaaladaha iyo shirkadaha muxuu ahaa magaaladaba, siyaasadu kale ayaa laga rabaa inay iyaguna ay qayb ka qaataan horumarinta dhallinyarada iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxa iyaguna halkaasi xisbiga wadani uga mahad celiyey qalabkan uu dhallinyarada ugu deeqay gudoomiyaha guddiga ciyaaraha ee Ceyrigaabo iyo isuduwaha dhallinta iyo ciyaaraha gobolka Sanaag maxamed dhagayare. Gudoomiyahaba baan ahaa anigu guddiga qabanqaabada kubadda garoonka hadda ee wareegan. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag, maadaama uu sports kale garab taagan yahay hil iyo hooba. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ugu talagalay dhallinyarada in ay dareesyada gobollo kasta waa laga qaybiyey. Gobolka Sanaagna maanta waa kuwan de kooxu qaadanayaan barnaamijkana. Waxaan u malaynayaa in la yidhaahdo la ciyaar wadani. Maanta waynu joognay garoonka kubadda cagta ee Dali Stadium, garoonka ugu weyn caasimadda gobolka Sanaag ee Ceyrigaabo. Waxaa qalabka ciyaareed nagu guddoonsiiyey oo gacan naga siiyey koob aan qaban doono xisbiga wadani. Waan u mahadnaqayaa ugu horeyn xisbiga wadani, gudoomiyaha xisbiga wadani iyo ragga la socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa koobkan. Waxa uu ka mid yahay sida xisbigu ugu talagalay, annaguna runtii wasaaradda shaqadeeda ay tahay isdhexgalka arrimaha dhallinyarada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa marar badan cid walba aanu gacan ka helno. Tani waxay ka mid tahay in lagu dhiirrido in xisbiyadu ka qayb qaataan oo bulshaduba ay ka qayb qaadato dhiirigelinta dhallinyarada. Qaar ka mid a dhallinyarada cayaaraha ee qalabkan la guddoonsiiyey ayaa iyaguna dhinacooda xisbiga wadani uga mahad celiyey qalabkan taageerada iyo dhiirigelinta dhallinyarada ah. Waxaan u mahad celinaynaa xisbiga wadani, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha guud ee xisbiga wadani, haddaan nahay dhallinyarada degmada Ceyrigaabo. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Halkan waxaanu beriyada iyo bogaadada uga direynaa aan usoo hambalyeynaynaa xisbiga wadani oo dhallinyartii waxyaalo badan oo qabyo ka ahaa soo gaadhsiiyey maanta. Waxaan u mahad celinayaa xisbiga wadani oo galabta noogu yimid garoonka oo shan dareys guddoonsiiyey naadiyadii garoonka ciyaaraya sareedada ahaa. Aad buu mahadsanyay. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakada caalamiga Odweyne News, magaalada Ceyrigaabo.